waxaan idiin sheegayaa dadka soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago. Anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u joogaa dee okay, waxaan ahaa xildhibaan okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. ilaahay barta jecel qofbatiisu muqaadla soo ma sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anigu haddaan tayda ka hadlo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna dad badan baan ku kala dhibanay, asxaab badan baan ku waayay. ya laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo toban iyo boqol nationka ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsami oo socodka maaliyadeed anu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oo dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo waan iska leexiyaa. Taa waxay dhibaatii noo keenaysaa. Maarta habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiim ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa kabinetka, oo dabeetana la ansixiyo baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo madaxweynuhu saxo, wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee uun qofkii alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaas ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahaa in ay u madax banaanaan doonaan ayhub, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono anigu. Laakiin mabsuud waxaan ku hay maaliyadda iyo arrimaheeda, wixii uun si uun aan u arko inay si uun arintaa u taabanayaanna ilaahay wuxuu ogyahay, dhinac baan iskaga dhigay.